xisbiga talada dalka haye ee kulmiye ayaa wajahaya caqabad kaga imanaysa xubno wasiir ra'iisku deegaan ah oo mar kale ku loolamaya booska guddoomiyenimada xisbiga talada dalka haye ee kulmiye oo waqtigan u hayo madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhowaan waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ahna guddoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbigaasi kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo sheegay inuu doonayo inuu qabto isla markaasina u tartamo booska guddoomiyenimada xisbiga kulmiye oo la naawilayo in madaxweynaha Soomaaliland uu dhowaan bannayn doono. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa maalinimadii doraato ahayd isaguna warbaahinta la hadlay isla markaasina sheegay inuu doonayo inuu hanto booskaasi uu hore u xalmaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland. Labadan wasiir oo isku deegaan ah ayaa hore waxay ugu loolameen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi kulmiye oo waqtigan hayo Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba boqor Cismaan aw Maxamuud Buur Madow oo ah boqorka guud ee deegaanka ay labadan wasiir ka soo jeedaan oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay waxaana ka wareystay bal siday deegaan ahaan u arkaan arrintaasi. Ugu horreyntii boqorku waxa uu maalmo hore warbaahinta la hadlay uu sheegay inaanay deegaan ahaan diyaar u ahaan inay dhisaan xisbiga talada dalka haye kulmiye. Ugu horreyna waxaan boqorka weydiiyey bal waxa iska bedelay aragtidiisii ku aadanayd xisbiga kulmiye iyo inuu halkaasi weli taagan yahay. Kulmiye dee dadkii ku tabcay haddii aan laba leeyahay inay laba jeer uu kulmiye madaxweyne ahayn oo ka shaqeeyay baan ka mid ahaa. Marka aniga fikirkayga waxba iskama bedelin laakiin kulmiye ay isbedelay, kulmiyaana noqon waayey, kulmiyaha hadda joogaana wuxuu noqon waayey kulmiyihii aanu ku tabcaynay, aanu wadnay, aanu hanweynayn buu noqon waayey. Waayahay, loolan baa ka soo cusboonaaday u dhexeeya laba wasiir oo deegaanka aad boqorka u tahay ka soo jeeda. Waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Adiga iyo ka deegaan ahaan loolankaas sideed u arkaysa? Horta labada nin dee waa laba nin oo tala, waxaan laba nin oo tala weeye, laba nin oo haddii aan laba leeyahay weliba marka amar jeclo issii gurgurtana waxa weeyaan isku deegaan ahaan iyo isku dhawaasho reer ahaaneedba dee Xasan baanu isxignaa. Oo Xasan waxaanu nahay ilmaadeer afraadii baanu nahay, ma kala fogin dad saa isugu dhow baanu nahay. Laakiin anigu asal ahaantayda dhaqan uma lihi. Horaanu sheegay interview dheer baan sheegay, qabyaaladda habar jecla dhexdeedu ma shaqayso. Aniguna oday haddaan ahay maanta ayaa ku haboon weeyaane habar jecla qabyaaladeeda iyo kala dhexgalkeeda inaanay haddii aan laba leeyahay shaqaynayn baan garan karaa. Marka waxa weeyaan aqoonta aan u leeyahay baan labada kaga hadlay mid walba intaan kaga hadlayay. Waayahay, aqoontaad u leedahay haddaad dib noo xasuusood nala wadaagto maxay tahay ee labadooda u kala leedahay? Horta Maxamed Kaahin waxa weeyaan run ahaantii waa nin u dhiig baxay qaranka kan oo u soo halgamay. Waan maalin ka shaqaysan qaranka, guri male, hanti kale kama dhaqan, naftiisa ayuu hibeeyey, xaaskiisii caruurtiisii oo waqtigii loogu jeclaa ahay caruurtiisuna ugu jeclayd ee ugu yaryarayd caruurta loogu jecel yahay, xaaskiisuna gabar yaroo dhallinyaro tahay, ayuu inuu intuu ka dhaqaaqo inuu qarankan dhiigga u shubo u dhinto u halgamo soo galay. Taariikhda Maxamed Kaahin kaleeyahayna cid waliba way ogtay. Anu Maxamed Kaahin maanta isaga iyo xisbigiisa toona siyaasadooda kuma shaqaynayo, kumana shaqaynayn. Laakiinse waxa weeyaan Maxamed Kaahin qofku haddaanu qirin taariikhda dhabta oo taariikhda been ka sheego, noloshiisoo dhan buu been ka sheegaa. Maxamed Kaahin waa nin taariikhda dalka kan naftiisoo dhan geliyey. Xasan Maxamed Cali waxaan aaminsanahay ragaan anigu ka mid ahay inaanu siyaasadda soo gelinay. Wuxuu ahaa ninkii wuxuu doonayay DG ayuu doonayay inaanu kala doono dowladda.
هنكي سنو مدحوينا ما هين مركا نو عرقنين نين يري آموس بادن نين هديا اللي بلي هاي قفقنا إلا كرسي اللي فريسيو أو وحفاهم أن لفاهمي كارين وحانا قول على تايني كاني رقا هدو ترقا تيوكو تعليم تيوناكسي هاي أخلاق بدني هاي نمانتا سياسي دي أنكور ليحنو وونا لغاتي إنا نحس بوفرو سيريوس بانو كاهين إنا نحسن صوصارو وحان حسوس دا حسنين دغالة هيستوها سياسات دوان كنتي جابيني ما نتي فيه اللي بحين يتطبي لاتكون او دولار بانا لكرمي حسن دغالة بدن بو هيستي لحكت بحيوان سياسات دا نكون سكادين عتاقني حسن وحي إلا نقول لحكت إذا وقما تلقلين إنا كعيارو وحان نغطي إنا نو المادير نهينا نغو وحاج إسماعيل ورنجري قوي حيري كوما قديرا أيان وحان كخصبنا إنو لحكت هاشبو حسن فيغا نكشبني وانو اولوليني دغالي لغو اولوليني بغل دولار حسن كبو دارن بيرو ييبسني بيرتا هرقيسي ومالنتو ييبسني ومالنتو دانيه سكشغيني حسن سياسة ديانو كوكحيني يانو حسبيكي سكوودني يانو كوشغيني وحد عضي مالن مالن كاميدا ويتشوغان مشرحين تيانو تاريخ دبين كباشيو إن الله انتي قبل كسناق نوغاشا رحني حسن وحياة دين ورد غالا فيه بانو باهن ايو وحنا الكبحيو ايو وحانو كان بيهن كوكو قلو لعقب يسوعد سدين انا قول بجت كي يقوم اجرتو الى هذا دي سعاسيلا وحي نغطي شتي فيه قوية دي وي سعاسيلين انا انا قول بيرسونا للعقتي شبو سو صارو ورطا حسن انا نو سياسة ده انا كدو دو عيني وكوود نيبوها مركي دنبين حسن حسبي جي مركو داعي دغالي ملايين بانا قلي بيلهان نوغا قلي رقنهان نوغا قلي حسن هان كيسو wal maglay maalin uu dhawayd walaha 100 qof baan u keyay 100 kun qof baan xisbiga u keenay xasan kulmiye wuxuu tagay isaga oo laba nin wata isaga oo laba nin wata uu naga dhuntay beeshii hankiisa la rabtay uu ka dhuntay cid walba ka dhuntay waxa ay idinana kulmiye la gargarato kulmiye cadaawad buu nala galay dagaal buu nala galay uu na riday xasan wuxuu qaatay 100 kun dollar xasan dhiji mar hankiisa uu haa dhiji mar 100 kun dollar buu haa ninka caynkaasa inaan mar dambe maxamed kaahin oo kale adduunyo xorka ah inaan u diro oo hadii aan la balay xasan marka dantii qaranka iyo xisbigaan wadanay waanu kala qoosanay talaba dantii qoyskana waanu kala qoosanay oo hadii dayac jiro abii gaafadi sidoo u dhintay BBC da sheegtay anigu ma sheegin dayac buu dhintay $10,000 buu qaadanayay taasina waxa weeyaan runahaantii qaranka iyo beesha iy xisbiga xasan midna wax ku soo kordhinayo xisbiga kulmiyana 10 kun oo la tagin 10 qofna way tagin 2 qof oo la tago kuwa gorgortana oo naga dhuntay marka anigu iyo wixii iga tala qaata inaan siyaasadda mi xasan gelin diyaar u nihiin oo khasaara taasi waa taa way maxamedna waa aniga ku sheegay maxamedna waxa weeye waa nin haduu la dhisan qaranka dhisaya aan dantisa dhisin maanta nin qaran ah sharafna kule konta sanadna ku soo jiray intaasan kaaga gudbi kara waa yahay boqor waxaad sheegtay raad xasan idinku siyaasadda aad ku riixdeen hadaad kamid ahay dadkiis ama odayaashii siyaasadda ku riixay maxaad maanta uga riixaysaa de xasan waxa ku yidhaahan siyaasadeed buu yeelan waayay adduunyo ugu jira hadheerna hadduu hadda siyaasadda galeen lacag buu gorgorinayaa 100 kun dollar buu gorgorinayaa anigu adduunyo waxuma aqaano anigoo kale aan adduunyo wuxuu aqaan oo aqoon doonaya haliyay qaran dhisaya xasan ma dhisi karayo inaad erkay waan jecelahay markaanu si nimaadna labada dhaban baanu iska dhukanaa laakiin politician inaanu ahayn ganacsi baan wax kala qaban karaya dantiisa gaarka baan wax kala qaban karaya laakiin danta dadkana ku aamini maayo oo aabihii baa noloshiisa ku aamini waayay danta qarankana ku aamini maayo taasina been maaha beesheeduna way la taqaana Soomaaliyana way la taqaana beenaha inuu taariikhda ka sheegi maayo waayahay boqor marka laga yimaado arinta kulmiye deegaanka aad odayga u tahay waxa jira siyaasiyiin badan oo waqtigan saddex iyagoo ahaa marka xasan lagu soo daro afar bay ku noqonayaan oo isirdiyeya loolanada ay dadkiina ku asqoobeen dhinacyada kala duwan ka imanaya deegaanka maxay idin ka meel yaalla ariga madaxweyne muuse biixi waxaan leeyahay
iyo siyaasiinta kaleba een horta habar jiclo go'aan bay dhawaan isugu iman doontaa habar jiclo maanta ama waxay dhiseysaa ee sida shaxdu hadda u muuqato ama wadani bay dhiseysaa ciray dhisay ama Faisal bay dhisay ama Muuse midna tanaasul uma muuqdo sanadka halay iyo shan sano dambe la garaacay albaabka een anagu maanta een habar jiclo maalinta ay noqoto laba kandidaado habar jiclo timaado ama saddex timaado waxaan ku ballan qaadayaa cid walba oo ballan qaadaya inaannu mid la soo bixi doono kaasina habar jiclo raaci doonto qabiilna ku raacimayno ishigidna ku raacimayno habar jiclo waa habar jiclo taariikh bay leedahay 300 la soo sanadood baa la soo tijaabiyo la kala furfuriyo ay Muusena waxaan leeyahay in aad erkay madaxweynahaygii aan waliba saaxiib ahayn maanta xisbi iyo ummadan iyo qarandan iyo dowladnimadan oo ninkii tolka ahaa ee kuwa badan oo kaaga haboonaa aanu kaaga reebnay baanu ku dhiibnay waxaanu kaa rabnaa xisbigii oo ishaysta waxaanu kaa rabnaa qarankii oo ishaysta waxaanu ku leeyahay ha ku isku dayin habar jiclo oo 300 sanadood la jejebin kari waayo la kala fufuri kari waayo inaad taado 100 mujarax baan idinka dhex sameynayaa haystiliin oo habar jiclo ha kala fogaato wadan inay ku fikirin kulminayeen ay ku fikirin mana dhacayso habar jiclo maalinta ay wax soo heesho waanu kala reebi doonaa Muusena waxaan leeyahay adaa ku rag beelaya adaa ku xisbi beelaya arbitra waxa weeyaan kubadda tiimka ciyaaraya siidowalaha ciyaartaya siidowaluhu ninka half gala mistake hadaanu qaban oo siidiga ku yeerin ceeb bay kugu tahay wasiiradaadii inay maanta weli may dhicin taariikhda eeg Siilaayo isagoo xisbi mucaarada jooga ayuu raggiisi kala reebay maanta ciyaalna saas uu kala reebay udub waxay ku dhaajabtay daahir riyaale raggiisi buu kala reebi kari waayey taariikh aynu soo shisaabinay ha ku dhicin xisbigaaga iyo wasiiradaada weli may dhicin dowlad aan teamwork lahayn haddii aan la balayay siir waluhuna aanu qaban karayn ninka leaderka ahi raggiisa anigu waxaan leeyahay war adigu haddii aan la balayay ama ku khasaaro ama ku faa'iido ya ragga habar jecel horta ha isku dayin oo ha ku fikirin inaad kala jejebinayso aad isku diri karayso ma fogaan fufumayso naftaadana hay waxay yeelin xisbigaagana waxay yeelin taladaadana waxay yeelin dantaada ka fikir raggana ha isnin ceyriine go'aan qaado oo kala reeb baan leeyahay waa talo odaynimo waa talo saaxiibnimo aad baad u mahadsan tahay boqor kaasi waxa uu ahaa boqor cismaan aw maxamuud buurmadow oo isagoo ku sugan magaalada nairobi ee xarunta dalka kenya khadka telefoonka ugu horeeyay telefishinka caalamiga ee